dhimashay dhaawac wax fara badan ba jira meedka waa la kala guri la yahay dhaawac waa la kala guri la yahay xaaladu bariga dhaxay maraysa dabcan sida wariyayaasheeda halka ku sugan noogu soo waramayaan ciidamada habar jiclo ayaa xabada ku horeeyay laakiin jawaab degdeg ah oo dabcan ciidamada reer qaatumo oo islaax alay amarka ka haystay xafidullah garaad jaamac garaad cali ayaa birta saaray ilaa iyo hadda aan kula hadlayna wax la dilay wax la qabtay iyo wax la xiray ayay noqdeen isaaqow ama habar jiclo labada orod mid kala daayay orodka hore iyo orodka dambe ilmaada reeyal waa la kala yeereeyay haddaad ordaysina marka hore kaba fududud baa la soo qaaday salaamullaahi calaykum ummada soomaaliyeed meel kasta aad daafaad iyada ka joogtaan soo dhawaada war degdeg ah hadda iga soo gaaray gobolka sool gaar ahaan aagga galbeed dabcan degmada oogahay tuulo yar oo hoos jimaado buuqdharkeen la dhaho ayaa waxaa ka socda dagaal ba'an oo faraha la iskala gubtay dagaalkaasi waxa uu dhexeeya ciidamada SSC khaatumo iyo maleeshiyaadka huwanta isaaq alaan oo dabcan isa soo bahaystay waa maleeshiyaadka urgufyada isaaq alaan ama habar jiclo ay horkacayso dagaal baan ayaa halka ka socda oo dabcan wax la dilay iyo wax la qabtay ayay noqdeen markii ay soo weerareen ciidamada reer khaatumo dagaalka ayaa bilowday hal saac ka hor hadda aan muuqaalka duubayo aan kula hadlayna dagaalku waa socdaa dagaalku waa socdaa dagaalku waa socdaa dagaalkaasina faraha la iskala gubtay cirka iyo dhulka dhexdiisa la isla marayaa xaaladuna bariga dhexa ayay tahay dhimashay iyo dhaawac fara badan baa jira meydka waa la kala guri laayahay dhaawaca waa la kala guri laayahay xaaladu bariga dhexay maraysaa dabcan sida wariyayaasheeda halkaa ku sugan noogu soo waramayaan ciidamada habar jiclo ayaa xabada ku horeeyay laakiin jawaab degdeg ah oo dabcan ciidamada reer khaatumo oo islaax alay amarka ka haystay xafidullah garaad jaamac garaad cali ayaa birta saaray ilaa iyo hadda aan kula hadlayna wax la dilay wax la qabtay iyo wax la xiray ayay noqdeen isaaqow ama habar jiclo labada orod mid kala daayay orodka hore iyo orodka dambe ilmaada reeyal waa la kala yeereeyay haddaad ordaysina marka hore kaba fududud baa la soo qaataa kabihii askarta lama soo qaato kaba suun dambe oo alaabtii sahlada la soo qaataa markaasaa la cararaa laakiin labada orod inaad kala daysayn baa fiican oo xaaladu bariga dhexay maraysaa oo hadda in laysgumaaday u dhowdahay oo dabcan sida wariyayaasheeda halkaa ku sugan oogu soo waramayaan xaaladu xabadu way socotaa hubka noocyadiisa kala gegdisan ayaa laysku garaacaya halka marka ay weerarka soo qaadeen halka shan baabuur laga gubay shan baabuur oo waxaa laga gubay infantry markii laga gubay halka 180 laga dilay halka 200 la gaca iyagoo noolnool baa la qabtay waryaareen ilmaada reeyaal oo maalin dhawata gabadhan barnaamijka waxay lahayd intaan xabsiyo dheeraada aan dhisayno habar jiclo dagaalka u kaadiya laakiin hadda xabsi dambe ma jiro maxaabiista la dilay maxaabiis baa hadda lasoo qabtay 200 kor u dhaafaya sida yar wax yar ka hor sarkaalkii waday ii sheegay 200 buuqdharkeyn baa madaxa looga toogtay in la dilana waa waajib maxbuus lay keeni karana aan uma rabo ninkii maanta maxbuus ii keena ilaahay xiniyaha ku qabay maxbuus ay keenin ninkii rubaanta ama harti oo maanta maxbuus ii keena ee dhalaway isaga cadowga ka daran maxbuuska dila islaanta dila guriga guba dagaalka waxaad ka bilowdaan dagaal ehli ah garaad jaamac garaad cali xafidullah muxuu dhahay war maadaamaad qarankii belada aad ka samirteen maadaama aad tiraahdaan yaa reer hebelay haddaan isfahmaynaa isaaqow haddaan isfahmaynaa maadaama aad reer hebel ka samirteen hatta ayaynu si fiican u kala faramacaysanaynaa soo soco soo soco siraadeen isaaqow laba mid baa inay taalla horta dagaal waa soo wada qaadeen 8 bilood isaaqoo dhan baa dagaalamayay isaaqoo dhan iyo gruuf gaarufkooda ilaa jaarsaa dagaalamayay ma 8 bilood aad nala dagaalamayseen ma isaaq habar jiclo keliya nala dagaalamayseen bal caqliga isaaq inay ka wasan yihiin baa inay sheegay 8 bilood dagaalkaad nagu soo qaadeen isaaq oo dhan ilaa jaarso ilaa gruuf gaaruf oo dhan way nala dagaalamayeen iyaga oo huwan argagixisada somaliland maanta maadaama aad tiraahdeen isaaq baanu nahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa waxa keliyaan rabno waa waxa dagaalkan ku baraaraa dagaalkan ku farxaa colaadaan jecelahay wanaag ma jecli xabad baan jecelahay xabad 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 maadaama aad tiraahdeen qaranki waa ka samiray maadaama aad ku tiraahdeen qaranki haddaan ka samirnay anuu ilmaada reeyaal waan in jecelahay soo dhawaada maadaamaad qarankii beledaha aad tiraahdeen ma rabno reer hebel baanu nahay waa halayskii garaajaac garaad cali ballanteennu waa burcay iyo berberiya hargeysa xalay saqdii dhexaba
إذا ما ذهير قاتم غراشة عن غراد علي وحوداي أنا إلما ذا ريالو إني جمر وبقول أركين يأوجي ميلهن أنا بلن تينوا برعي بربري هرجيسي إن ديقة بتان قعنت هلك أنك شهية مركي ساقو أما شور شور سما على سوق حيسو أما هوي سوق حيسو أما عيد الله لعيد هسا ربت سوق حيسو أنا قصيد إلى هاي يجي أدقي مع أديك هذا أتك هذا أنا إريا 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 ساكة كلية سدح بقول يسديت المكاسة ميرت ساكة كلية لا واحد ساعة جوده هيدا وريا ربان تو أنا ذا ليه فلا وريا رهن تذكر تذكر دلي أنكو شيء دقي سهرت حتى مشت ميدت كاتكيه لس أنكو شيء إسا غو هذا ذا ديجان ككلا قونين هذا ذا تذكر تكرافي كلمة مش كلا قونين أو كونفور بيكا بيجان تاي دو بقدركين بقدركين يا علي عمر يو محن محمد نقول تولوين كاسكر هذه ميت كي بقتقي داوعي داوعي ميلها كر هذه أنا وأنت كدلان آخرنا إلهي وأنا جاد دليله أنا وح كلك من إلهي وأنا جاد دليل أو كره عايزتك وح كلام ملي لكن صوص صوص سيراتي وحبة إن هالمين قضية شاورش عليه محنك كي قيلنا يوله قال دقالك دقال بانكوفا ما إن هذا رو هالمين قال دقالك إن باسكاله إري كنسو إري هير قال كنسو إري جاجا habarci wad dagaal kuma qaadi karaan saaka wa inta la jabiyo oo la futa jilicsan dagaal bay qaadayaan iyaga uun baa jabaya halmi haddaad rabtid ereygaagu inuu saameyn yeesho noqo qof aan munaafaq ahayn garaajamac garaad cali garaadka guud ee beelaha daarood garaadka guud ee beelaha harti daarood ilaa dhubaanta haysta garaadka guud ee beelaha dhubaanta hal erey uu dhaho gala dagaalka aduu dhaho wallahi billahi tallahi gala dagaalku xalay dhahay hawshuna way socotaa saacadaha nagu soo aadana dhulkaaga adiga ayaa gacantaada igu soo wareejinaya balantayadu waa saas gacantaada adaa igu soo wareejinaya dhulkaaga nacladeena calad u dhashay anaa kule garaajamac garaad cali hadalkiisu waa xadiis waa noo rasuul hadalkiisu waa xadiis hadalkiisu qiimaha iyo qaayuhu noolayahay ma ogid dhaadhaan baa tahay waa lagu soo khalday urguf urguf dhalay baa tahay maadaama lagu soo khalday soo soco soo soco siraaday baan ku leeyahay soo soco soo soco siraaday annagu waxaan dagaalahay ma jeclin dagaal waxaan ahayn ma rabno xaaladda halkaas ay naga maraysaa okay aynu ku laabano buqdarkayn toga ka hooseeya ee balli cumar la dhaho balli cumar booqo 180 meel aad ugu tagaysaa balli cumar marka xoogaa saa loo dhaafo karinta laga dhaadhaco 200 meel aad ugu tagaysaa laba boqol oo meed aad ugu tagaysaa anaa kuu tilmaamaya anaa saraakiisha toos ila soo hadleen oo la ii sheegay anaa deegaankee dadka kala aqaana anaa talaabo talaabo u kala aqaana marka anigu waxaan ku leeyahay halkaa booqo oo dadkaaga bal wixii kuu hadhay bal wax kala sheeg waxaan arkay qoladii dhadiga hayday habar awal oo leh dagaalkan gelayna seenaan yeelayna warkaale aduu la afuufan kugoogay goorma dagaal baratay waryaareen habar awal ina loo afuufta bay inagooga walaalayaalde loo afuuf baan kugooga dhadig baan kugooga ima maantaa tiri dagaal baan gelaya adduunyadu inay kaafiya kala dheeritahay bal fiiri aniga walaalkay ma jeerteen hubka laygu soo heliyay warsangeli waad aragtay kaarayaal beebayaal dhishikayaal adiga hub ayuu nooc baa lay keenay adigana xaajiyad niman faalal wato macawise wata subxaanallah war miyaarahayn war anada an ilmaada rayaal waan kala xishoonno istubidiin istubidiin dhashabaatihiin aan kala xishoonno aan kala xishoonno dhulbaanta anada leefal weeye hadduu dagaal qaaday haddii kale isagoo afka kor ugu taagayo gelaya dagaalka kabtankiina dabcan gobolkii cayn buu ku raaxaysanayaa inkastuu ka soo tegay uu hadda ku sugan yahay ama lagu soo dhaweeyey buurtinlow saacadaa nagu soo aadana kabtan ayuub xafidullah waxa uu soo gaaraya magaalada gaalkacyo markaa reer tolkeeyo cumar maxamuudow kabtankii waa soo socdaa kabtanka si heersaraha loo soo dhaweeyey afayeenkaba okay aan ku noqono dagaal waxaan ahayn anigayn kula hadlayn dhubaanto jaamac siyaadaanahay dagaal waxaan ahayn daawo uma aragno dagaal waxaan ahayn ma rabno dagaal waxaan ahayn kuma qancano colaad waxaan ahayn kuma qancano isaaqow yar iyo weyn waa issoo baxaysatay 8 bilood yaa ila dagaalamay isaaqo dhan maayahan habar shicla kala gadmiya ila dagaalamaysa bal caqligaad aniga dhaadhicinta fiir 8 bilood isaaq iyo gruof garfi oromo baan 10 u dhigay ilaa iyo haddana 10kii baan wadaa habar jira dad meel dhalatay aniga salaan aniga ma garac baanahay harti haddaan ahay iska badan dhubaanta soomaayey nimanka ka sheeyay 100 milyan waa ay ugaadeen tolka imaha soo iskoo yimanihiin soo nimanka bla lacamaha haddaad far soo qaadaan aad tiraahdaan dagaalka soo wada gala ugaadeen unbaan u fuulishin ugaadeen ma gam waa isu kaa celinayna marka anu waxaan ku leeyahay soo soco soo soco siraadeeyey muuse juudaanow muuse gaalow
qofka bilaadanka ama salaahan aroortii markuu soo qaco wuxuu jecel yahay in markuu salaada tukado in wanaag loo sheego laakiin inaad gaala gaala dhishay tihiin muuse waxa uu jecel yahay in loo sheego meeqa qof faala dilay dhiig ma la galay dad ma la xasuuqay intaas uu jecel yahay gaala gaala dhishay inaad tihiin diin laawayaal tihiin waxaan arkay culimo isaaq oo falastiin u yahay فلسطين والمعاذ الرجال إساقو عبد الله بن صلول يمسلمة الكذاب بعد وضع نغطة منافقين منافقين لشيء بهاتين فلسطين وحوات رسانة كدائي إنكارت إلهي بدو عدنا ما أقبله والله بالله تالله إلهي بدو عدنا ما أقبله بيقوز قفكم منافق مركيا إلهي بدو عدنا ما أقبله إساق علمات وضعنا ومنافقين منافقين لشيء وقدب كين كوباد ما أنت وحا أوها دقال أيها حدد عن كل هذا يسيطوس وغسعدة بقدركين بلي عمر إلى محمد دكول آغاس دان قلبيتك قبل كسول غارهان أوك تولير هوس جمادة أيو كسعدة دقال كيغانا سوق هذا بقول مركان عناي لو بقول إيو ديهرادنا ميلبان كعناي هاوش وي سعطا هاوش وي سعطا وانا لك العبادة سنية عبادة خير غبتا سعطا إلهي خير كيدا هنو وافتشي أناكو داي سو سعو سو سعو سرادي هداد نغد إيرتاي نغد البود وقال كسي شير غري لايكي كومنتي بدا صوت دادي جو